السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسور دو هذا سومالي هيلثي لايف ستايل وان شاء الله كذا على بكرة حيري داو حياة مات كوكسية ما انتو حيك هالدو نام حيري قلب كان يرى هرتين دي اللو لو يقانو إربيام لياك ليسر والليسر لو تلقلي ان مقاركا وحياة وحا دبعت الله هي كم موضع ان لو هكا اتشيو واني بدين هين ليسر رده لو تلقلي ان مقاركا مقراسا لو طبيبو لكن one of them حكم ده erbium yag laser oo laba wavelength leh laba wavelength day oo mid kun iyo shan boqol iyo afartan nanometer ah yani dhererkeedu yahay intaas iyo mid kale oo laba kun iyo sagaal boqol iyo afartan nanometer ah marka tan dambaa dheer oo xidi waxa lagu talagelayaa waxyaabaha skinka magnaasa ku yaala marka aad uu doktorku qiimeeyo haddii ay magnaasa ay wavelength kan hoos qaadayaan haddii wavelength ka sare haday qaadanayaan marka waxyaabaha loogu talagalay jihaaskan waxaa ka mid ah in la yiraa skin rejuvenation yani in xidhay wejiga in weji yani hadda baby yahay laga dhigo kale mise inkastoo in 100% aanu baby ka dhigin haddana yani in xidhay jirka la soo celiyo magaraasa ay dhalinyaronimadiisii waa uu magaraasa qabtaa taasoo ah in uu yahay jihaaskini mid ah beamskiisa ama mise wavelengthkiisan lambarkiisu uu ka yahay mid aan aad magnaasa u sii dhex gelin xidhi dabaqadaha skinka marka halkan oogada sare aad ma dhaafayo waxaanu samaynayaa wuu kulaynayaa waxaanu keenayaa in ay magnaasa si degdeg ah ay collagentu usoo noqon karto collagenta magnaasa jirka maxidi yani proteinka loo yaqaan collagenta ee jirka ku jira ayaa u active ka dhigaya adigu taas waa taas marka waxyaabaha marka maxay skinka maxay ku jira ee uu baalkan daweyn karo waxa ka mid ah in uu daweeyo qofka magnaasa ay yani ka soo baxaan finanka loo yaqaano findoobku dabeetana ay ka baaba'aan ee ay gudaha yarar kaga tagaan amba ay kaga taraan dhidh iyo waxaa kaga tagaan dhidhkan loo yaqaano iskaariska qofku haduu yahay qof yar goobay oo kale oo jirkiisu soo yar oray waxa jira xataa layman yar loo dadka xataa ifan yani iska dhalinyarada ku yaala wejigooda waxaasoo dhan khadku ka saara magaraasa haddii maxaa taa jirkiisa xoogaa dee yar dabcayo kale waa lagu geejiyaa magaraasa marka aduu markasta wax kasta oo superficial ah oo aan very deep ahayn ayaa loogu talagalay wixii jirka gudihiisa maxaydi aad ugu jira badanaa maxaydi looguma talagelin nooc kale ayaa jira oo la yaqaano fractional CO2 fractional CO2 way laserkan isagu waxa weeyaan mid loogu talagalay in jirka maxay si deeply ah magaraas ahay loogu duweeyo masalan gabadhan oo kale markii dambe lagaga dhigay magaraas jirkeedu wuxuu ahaa jir maxay yani aad u madow oo runtii meelahan oo kale coorcoor badan ka muuqan yahay waxoogaa waa laga saaray finan badan oo madmadow oo yarar baa wejigeeda ka muuqday hadda wejigeeda harkasa maxayda inuu somehow aan wixii dhan lahayn adugu dee make up buu jiraa waxoogaa beenbeen fake buu jirta laakiin aduu somehow waxaa dareemaysaa in wixii uu isbedelayo dibniheedoo kale oo arkasa dibinta hoose waxbaa laga yar bedelay magaraasa marka kan oo kale bal u fiirto yani wuxuu ahaa qof gubtay magaraasa oo dee yani jirkiisu gubtay mar dee accident kale baa laga yaabaa marka aduu halkan dhabankiisoo kale waxoogaa wad yararkasa in wax laga bedelay maratan dhabankan kaloo kale waa diyaar kasa waxba laga yarbaday marka taas baa lagu sameeyaa tan oo kale aad arkaysaa sida marka hore dee skinkaasi uu coorcoorsana haddana maxay dee caadi yahay skinkaasi uu coorcoorsana xataa bale indhahaasi hagoosteedu buuxeen markii dambena saa laga dhigay islaantan oo kale aad arkaysaa dee yani sida maxay dee aad arkaysa yani coorcoorka dhabanada kaga yaalay wejigeedu suu dee yar magaraas hagaagsan yahay markan oo kale waata lasoo yar nooleeyey afka kale adarkasa dee yani fine lineskaas maarata fine lineska waa kuwa laga yareeyey maarata marka fractional CO2 gani waxa weeye waa very deep yani penetrates deeper layers of skin iska marka marka maxaydi doktorku aad u tagto waxa uu magnaasa kuu kala doorayaa waxaan aad ka cabanayso ma waxa weeye mid uu magnaasa ku daweyn karo fractional CO2 gaas marka fractional CO2 gani wuxuu kii hore kaga duwan yahay san sheegino waa deep maarata waxaanu isticmaalayaa carbon dioxide waxa ladhaha gas taasoo isticmaalaya gas taasa markaa jaraysa damage skinska magaraasa
هاي waxa ay finally soo qaadanayna maanta oo kala number 3 ah waxa loo yaqaan nitrogen nitrogen for awards marta nitrogen waxa la wajahay cryotherapy marka cryotherapy waxa weeye in la isticmaalo nitrogen marta freezing ah yani qabow waxa loo jiraa xidhiidhka يعني في حامة في حيرة كصوب حدا فرعة كصوب حدا يعني دي حاجة هو كله مكا صوبان حدي فيروس يدوي بارو هو يوم بلوما فايس مكا وفي روح اسمه بيكون حدا بيرفع كتاب فرود الجاتي بس ما يحمد رأى وصو كلام حدي يعني وارتس حدا waxaan kala isticmaalay waxa la qaano nitrogen tetoo ah cryotherapy oo very cold oo freezing maraasa cryotherapy kaayn ba egno waxaan eegina maxay sawirka haamka yar laga sii deynayo maraasa baashaas hay marka maxay waxa yaraa maxayro sida sawisada oo kala wada maraasa leh meel laga buufiyo marka buu fiirso halkan waxa ka dhacaya qofkaas oo kale waxaan arkaynaa in وارتس مراسا افريكا فرا فيا دور دويني سنولوجيا عشان بقى استعمايا نيترو بكشتا يعني بقى غاس فريسي وحد مقراسا بقى سالو بوفينا يا حين ورسا ان اي مقراسا ماشي وارتو كوچرتي اي دما تبا يا سيدك ديو دما سادو دي وحوقت بقى قدور شاطو سنو نوايا بقى فين كاير رقا نيترو جينتا مالو بوفينا يا waxa markaynaysaa inay dhimato bitna ku soo dhama garas ku soo dhaya mar akhir marka dhowr asha lagu eediyo aadiga qaad arkay samaxday qofka xataa odiga arkay samaxdayna finka ay raho fiya la dhibto kala lagu jaray way hay kan kala wakaas oo arkaysa way hay taas oo taas nooc kala jiro de islaaxday fikradan ah laakiin waxa la yiraahdaa cutri hata كتري بالغا كتري واخ وي وا وا وقلب يرو الكتريك اه الكتريك اس كخيرسين مغراسا الكتريك كخيرسين هي مدام بلا فرقه مدو اي مركا كا وخه كلي هي دي باشي يعني مدن يرو حتى هذا كلي مركا مركا جيرك مخدي لاغا جاريو ان سكين تاج اس كمارت يعني جير يرو عاد يرو كاسو دول بها سكين كو كلي بروين كاير ريال اس كسو جي يوتو يالو marka cotrigan electro cotriga sawiga jira marka waxaan dhig waxa yihiin xidhi wax outpatient clinic lagu qaban karo oo sidan gabadhan oo kale waxa arkaysa wax ka soo baxay finan fara badan oo day yani bruin rahamka marka markii laga jaray waa tan after cotrization ka yani wal gubiya marka beams ba ku dhacay magaraas electric ah marka wal gubiya oo waxyaabaha xidhi dermatologist uu ku qabto magaraas meesha ciyaadidiisa marka tan kala wadarka sax xil skin tags for ad for xun baan xidhi meesha buuxi en waxa ugu munaasibsan waxa waa electrocutery gas aan ku sheegayo ah baalka yar qalabka ku xirsan ee halkaan ma garan sax kule madana hayre kulaanaya marka xidhi halkan on iyo off loo isticmaalo en tan ku soo gabagabeynaya assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh halkaan naga daawan sinu xawiye somali health life channel channelka aad aalaba qara xidho ay aafadku ku sii hadii aanad horo subscribe garayn channelka oo markii goor isii kaas warbaxay fadlan subscribe to sar en si uu noqdo channel aad weyn oo dadku ku dhan asaxiin in waa kan weeyaan somali healthy lifestyle 1 gaar ahaan korea en hadii maxay aan rabaa inaan youtube ka kiraadsado ay somali healthy lifestyle 1 wakaas marka uu soo boodiyo magaraas somali healthy lifestyle 1 channel kan xidhi marka كوب يليح فيديو باكو تشيرا and مركا سبسكرايب تا بليس دي مقرانسا تشنال كم حيدي هشو اي هاي مركا كمات كيريسا وحيا فربضانو دي مقرانسا لحيرا حيا فربضان لحيرا محيدي عاف ماتك تشنال كوا تشنال اياد وخطر مقرانسا اي هاي مركا مركا مثلا فيديو قابو هر يقلو حكا بيه سكين مقرانسا بيه علاقة حيا Bye bye.
السلام عليكم ورحمة الله.